السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And we will be able to go within 3 or 4 minutes. I am going to have a dinner. And I will have a dinner and we will have a dinner. And I will have a dinner. Wazirka Rimaha Dibede is Kashi Alamiga, a Jamhuria Federal Somalia. Ahmed Isa Awad, or Nuso Bogde Magala Columbus. Have a dinner. Wa aad baad ugu mahadsantihiin dhamaantiin sida aad ka soo qayb gasheen iyo ka soo qaybgalka wanaagsan waqtiga qaaliga aad soo siiseen halkan. Buildingkan quruxda badan leh waa buildimada taariikhiga ah ee magaalada Columbus. Banaanka saad uga aragtaanba waxaa lagu qabtay inaugurationkii labaad markii la doortay madaxweynihii McKinley ayaa lagu qabtay halkan 1900. Buildingkan waxaa la aasaasay 1880-kii wuxuuna ka mid yahay bilimada historiga ah ee magaalada Columbus ee caanka ku tahay oo aan la bedeli karin la sameyn karin. Waa bilinka aanu caawa ku soo dhaweyneyno wasiirkeena cusub ahaan jirayna ambassadorkii Soomaaliya u fadhiyay waddanka Mareykanka ee Washington. Mudane Axmed, ku soo dhawow, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa shacabkaagii, ku soo dhawow, marti kama tihid. Mudane Cawad, naguma cusba, horey wuxuu ahaan jiray ambassadorka Soomaaliya u fadhiya Washington. Intiina iyo qaar kaleba waa arkeen, maaha markii ugu horreysay ee magaaladan u yimaado. Dhowr jeer ayuu nagu soo booqday magaaladan, annagana ku booqanay halka. Mudane Cawad, waxaan caawa halkan kuugu nimid oo xafladan aan kuugu qabanaynaa inaan kuugu ducayno in Ilaahay xilka uu kuu fududeeyo. Duco iyo isbarasho ayay intaa waa raggii magaalada ugu odaysanaa waxaa halkan jooga. Saan horena u sheegana buildingkan 1900-kii ayaa waxaa lagu caleema saaray madaxweynihii Mareykanka ee McKinley mar labaad. Caleema saarkiisii ayuu ahaa. Waa bilniyada ugu qadiimsan magaalada Columbus ee historiga ah. Mudane, ku soo dhow mar labaad, waxaa noo bilaaban doona xafladeenii. Waxaanu ku bilaabaynaa marka ugu horreysa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Mr. Qasim, Sheikh Qasim, fadlan ku soo dhawow aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. A'udhu billahi minash shaitaan jim. Bismillaahi r-Rahmaani r-Rahiim. Daha ma anzalna alayka al-Qur'aana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال دمانتين وان سلام هيا سيخا سوحان السلام هيا وزير كيغا وانا شو دوينينا القرآن كان أخرين الله نغو أنفعو meeshan majliskan asugu nimna majlis khayr allah nooga dhigo wadankayagii oo hadda mas'uul ka yahay oo hadda nagala joogana wadan aamin allah ka dhigo maadaama la yiri waa duco dad khayr badan oo fiican baa jooga maqaamka aniga malahayn asharaafti baa jooga sharif cali baa jooga waa codsan lahaa isagana markii ay dhammaato xafladdu inuu duceeyo caadaduna saasi noo ahaan jirtay wax kale aanu hadda infarimhayo wasiirkan waa soo dhaweynhayaa ilaahayna aan ka cabsanno qur-aankana aan akhrisanayno masaladaas mar walba waa igu taagnayd dhowr meelood baa la iga yeeray mar walba waxaa laygu yirahaa qur-aanka ku fur waa fiican tahay qur-aanka inaan ku furno barakaysanno laakiin qur-aanku waxbuu noogu yeerhayaa ilaahay subxaanahu watacaala hadda markuu aayaddan nagula hadlahayay wuxuu yiri daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa qur-aanka kugumaanaan soo dejin inaad dhur darsato in dhibaato kugu dhacdo
إن هلاك سنتو كوجما ناسو دجين وحن كوجو دجين إلا تذكرة لما يخشى نك إله كعب سنهيا إنه كعبر قات حوجا زمننا دم واحد مدة قرآن كو إنه بدن يه نوع إنترتينمنت إذا كمد أه أو حوجا مركي ميره لسوي ماذا قريب إنترتينمنت كمد إن لا استعماله يد مدة أرنتنا إنت وكوي انتهي تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى إلهي يكون كان إسكالها سود جنتي سيوية أدغانا كوكو التصرفة له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى أرضا يقول كان وحكا سو منصب كاقوية هي درجة ذاتو تهي أقوان تهو تهي دقالها قوية هي مقاري سيد أرضا يقول كا إناد هنا تدقاري ميسي إلهي إسكالها أدغانا قعانتها سأي وودي سأي كجرته maamul kaagu soo dejintiisi weeye hadaad aad u fiirsatina arin ajeeb weeye lahu ma fi samaawaat inta kaliya wama fi al-ard wama baynahuma wama tahta thara ardada iyo samada iyo waxa ka hooseeya dhulkaba intaba ilaahay asaa iskaal asaa maamulahay maalin ku soo darimaysid wax adigu ziyada ah oo ilaahay maamulkiisa ka baxsan ku soo darimaysid marka quraanku tadabbur iyo wacdo hanoo noqdo ila ka cabsina hanoo noqdo waxaan anu ugu duceynayaa wasiirka iyo madaxda qaranka oo dhan arintoodu arin caama weeye manfacooda manfaac caama weeye dibki ka yimaadaana dib caama weeye oo dadku kala dhan kala gaaraya ilaahay waxaan weydiisaynaa inuu tawfiiqda waafajiyo waxa khayrka ummada u ah maslaxada u ah dalkii dadka u wanaagsan ilaahay inuu waafajiyaan weydiisaynaa bidaana saalixana ilaahay ku irsaaqo oo macnaa la taliyaal wanaagsan oo ikhlaas fala oo markay maartay halmaamaan xasuusiya markay xasuustaan ugu kaalmeeyaan allah ugu kaalmeeyo anaga dhana allah suukaayda midaf waan mahsantiin jazaakumullah khayran waqti waa iska gaaban yahay wacdina kuma tal general lahaado aad buu mahsan yahay sheekh qasim en xafladeenii waa ino front tahay caawa en waxa halkan markuu ugu horeysa aan ku soo dhaweynaya maxmuud jaamac and Mr. Mahmoud Jaamac ku soo dhawow halkan waa madaxa New American Political Action ku soo dhawow Mahmoud Jaamac oo xafladan qaban qaabadeeda qaybteeda weyn lahaa thank you gal ma santay Abdurrahman Duale and gal wanaagsan habeen wanaagsan walaalayaal ku soo dhawada aan xafladan aan caawo ugu talagalay aan inaan ku soo dhaweyno aan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyeed mudane Axmed Ciise Awad aan Axmed Ciise Awad ma ahan nuguma ahan stranger aan qof aan hore u naqaanay oo bulshadeena aan inta ku nool Mareykanka ay aad u taqaanay oo shaqo badan noo qabtay buu ahaa aan intaas waa intii soo dhaweynta aan waxaan rabaa inaan halkaan ka xuso aan xafladan waxa soo qaban qaabisay urur la yiraahdo New American Political Action Committee waa urur siyaasadeed oo u advocate gareeya arrimaha siyaasadda oo isku xira bulshada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Columbus iyo dadka la doorto ee u shaqeeya dawladda aan countygan iyo statekan iyo sirigaba aan New American Political Action Committee anigu waxaan ahay executive directorkiisa in badan oo idinka ka mid ahna waa taqaanaan qofkii aan aqoon anigu waxa la yiraahdaa Maxamuud Jaamac waxaan idin leeyahay aan nala soo dhaweey caawayto aan Axmed Ciise Awad ugu la soo dhaweey Columbus aan waxaan rabaa halkan inaan ka xuso sidaasi oo kaleeto ururka New American Political Action Committee wiilasha iyo gabdhaha memberska ka ah ama boorka ka ah oo isku xilqaamay inay soo agaasimaan ama soo abaabulaan xafladan quruxda badan caawayto kulligan aan halkan aan iskugu imaanay inaan ku soo dhaweyno wasiirkeena arrimaha dibadda Axmed Ciise Awad aan marka aan waxaan kala rabaa si gaar ah inaan u xuso shakhsiyaad kamid ah aan shakhsiyaadkii xafladan soo abaabulay oo run ahaantii aan
قبطي شقو ان outstanding او لتابن كرو ان شخصيات كاس ان وحويان ان وحربا ان استاغان مركان مغا او دو شيغو ان كو بلابو ان اوبح عمر ان ميلان علي حليمة ورسامة from west side and لوذر دفار دبهانتي قبلها سي وحي مدينين and أبال مرين وحينا قبتين and وحكلتو إنان إلو بمدون إقرار لهذا and ولاشي دقالك قدال بفرداء دعو مغن دعو and قايدو متقال بيجا فرست كبران وسلفا ديان رالي قاتو، and كبران هسه هاي قبتن شقو and وحقو الله and وحي سوق بن قابين وسوق قاسمين أيجو همين يمال وقت ير أو لبا أسبوع كير and إني أرنتان نوسو قاسمان نوسو أبلان and مركو حلاي هاي ومهات سنتين and وحد نو قبتن وحقو رح بدن ويان and waxa kala to oo jira aan dhalinyaro kala to oo rag ah aan oo kamid yahay walaalkay halkaan midigtay taagan Cabdiraxmaan Ducaale aan Cabdi Aadan Cabdisaaq Sheekh Cali aan hadaan wada caawinan dadkii qaar inaan ka tagana waa wax maartay aan iyo dhamaan dadka memberska ka ah boardka iyo executive committee-ga New American Political Action Committee oo xafladan quruxda leh soo agaasmay waxaan kala to rabaa inaan halkaan uga mahadnaqo ayagana oo noo suurta geliyay xafladan caawayto halkaan aan isku wada imaanay aan bulshada halkaan fadhida Soomaaliyeed aan ganacsatada aan dhalinyarada oo dhaqaalahooda ayaguna contribution ku sameeyay xafladan quruxda badan aan ku qabsano waa mahadsantiin adeydan idinka ahaan lahayn xafladan looma qabsami lahayn waxaan rabaa inaan ku noqdo Mr. Awad aan waxaan leenahay aan ku soo dhawow walaal ku soo dhawow Columbus aan ma aha markii ugu horeysay horey waad noogu timid aan waxaad ahayd ambassadorkeygi aan waxaadna aan mudan in la xuso aan anaga kugu soo xasuusan doona wax badan aan wixii aad ka sameysay aan safaaradda DC ku taala ee Soomaaliya ee Mareykanka markaad ambassador ka ahayd waxa timid aan safaarad magaca waa lagu soo magacaabay oo shakhsiyaadkii ka horeeyay inta aad ugu aad sameysay iyo isku dayga aad isku dayday iyo waxaad abuurtay aysan sameynin aniga oo hadda cidna wax ka sheegi rabin Mareykanka oo bulshada Soomaaliyeed dad leh safaarad ayaga represent gareysa aan waxaan aaminsanahay marka aan Axmed hadii hadda uu loo doortay inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyeed inuu intaas in leeg in ka badanba oo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay dawladaha caalamka inuu hagaajin karo aan waa maasantiin dhamaantii ka soo qabgasheen xalfadan aan waxaan ku wareejinaa mikrofoonka walaalkay Ducaale oo caawayta xaflada daadihin doona thank you aad buu maasan yahay Maxamuud Jaamac aan qorniciisi iyo warbixintu naga siiyay New American and pack Sultan Fiqi kusodo Sultan Fiqi Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa dinu sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam en bahad damaanta ilaah ba iska leh Allah caaway nagu kulmiyay golahan taariikhiga ah oo aan ku soo dhaweeyneyno ku kala war qaadanayno mas'uulkeena horeyna u ahaa mas'uulkeena horeyna u yimid gobolkeena Ohio aan ka sameeyay jaaliyadii la kulmay ka warhayay hadii maanta Ilaahay uu ka dhigo in uu inoo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawad waxaan u leenahay kuma cusbid haddii Ilaahay raalli ka dhigo waad ku soo dhawaanaysaa annagoo kal iyo laab aan kugu soo dhaweynayno halkan waxaan leeyahay
waqtiga ayaa aad u xiriirinaya ama dadkii akhyaartii culimada diinka ama dadkii maartay siyaasiyiintii ama community leaderskii aad baa loogu badan yahay balse waxaan leeyahay maadaama aan la kulanay mas'uulka waqtiyada ugu horeeyay ama ugu horeyn waqtiga uu isbeddelka sameeyay min safiir ilaa iyo wasiir weliba inuu inoo noqday wasiirka maartay caalamiga ah dadka maanta ku nool wadamada ugu xoogga badan Mareykan ku nool haddii la tilmaami karo baahiyaha dadka qurbaha ku nool waxtarkooda dhibaatooyinkooda meelaha tacbiir iyo cabir laga bixin karo laga wareysan karo ayuu maanta joogaa weliba haddii aanu nahay gobolka Ohio sharaf gaar bay inoo tahay inaan si gaar ah halkan ugu daahfurno aan kula kulanno aan qalbi furan aan ku niraahno soo dhawow wixii kale insha Allah inooga haray halkan xafladana annagoo waqtiga bay qaaminayna ama aan leenahay waqtigan ka faa'iideysano intuu inala joogo wasiirka mas'uulka wixii inoo haray waxaan rajaynayaa dadka baahiyaha qurba joogta haya meel walba ay ku nool yihiin haddii ay yihiin da'yartay barbaaritaankooda halka ay ku sugan yihiin sida kuwo kale maartay right direction ama maartay tubti wanaagsaneed inay mareen iyo maaragtay ifafaalaha ama iftiinka soo socda mustaqbal ay ka rajaynayaan mustaqbal ee waddanka iyo haddii qurbaha ku nool yihiinba magaca ay metelayaan isbeddelada hadda hana qaaday ee socda ragga doorashooyinka u socda waxaan aad u rajaynayaa waqtiga uu noogu talagalay mudanaha wasiirka arrimaha gudaha Axmed waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku talagalno inaan caawo cod iyo maartay khudbooyin inaan ku dhameyn karin laakiin waa inaan baahiyaha jira waxaan anagu ka turjumayno oo aan siyaasiyiin u nahay oo aynu odayaal u nahay oo aynu akhyaar u nahay oo aynu culimaa u diin u nahay waa inaan heli karnaa marka insha Allah ta'ala kelmadahaygii intaas baan ku soo koobayaa waxaan leeyahay insha Allah aan waqtiga ka faa'iideysano mudana wasiir mar labaad iyo mar saddexaad nagoo ku hadlayna maaragtay insha Allah ta'ala magaca odayaasha waa ku soo dhow baan ku leenahay qalbi furan wa jazaakum allahu khayr assalaamu calaykum waraxmatullaah haatanna waxaan ku soo dhoweynayaa oday soomaaliyeed oo magaalada caanka caaqilka saaxiibka iyo marna cabduqaadir timajilic cabduqaadir ku soo dhow السلام عليكم عبد الرحمن صاحبك ويجيروني عليك بو دخ غلي سلطان فقنا واي غا هرمري رغان اوغا ان واي غا دمبيسي ماركا ايغا رالا دا دخدودا خوغا واخ كسريفان ايا واخ ير وال دعيهي قرانكينا وال اخريي سلطان كون وال دعيهي شيخنا قرانكي وال اخريي انا وخان ربا انان ماركا كوباد او مهد عليو ددك حفلدا سو اغاسيمي كبدا اي ويلشبا anigoo sidoo duuba ugu mahadcelinaya iyagoo nagu matalaya magaalada oo dhan magacayaga waad ku mahadsantihiin waana nagu matasheen arintaas aad baan idinkaga mahadcelinaya wasiirka oo nin baa hadda ayuu ugu yiri saaxiibkay anigu ambassador magaca ambassadorkana waan jeclaa buu ugu yiri yaa marka ambassadorkeena hore Axmed Ciise Cawad wasiirkeena foreignka iyo xiriirka caalamiga horta soo dhowo ambassador wasiir haddaan ambassador ku noqdan raallahaw xumaan ulamaysay wayga magacii horaan la socdaa anigu waxaan rabaa inaan haddaad iyo ogolaataan dhowr talo oo yaryar oo gaaban aan bixiyo haddii aad deed qur-aankii iyo arrimihii kale oo dhan la qaatay talo yar baan rabaa inaan sarifto oo aan bixiyo anigu waxaan ku jiray dadkii soomaalida oo ugu tegay wasiirka wayaantii dad soomaaliyeed la casimay oo community-ga ahaa oo aan Mareykanka oo dhan isaga yimid halkaa waxaan kula kulanay ambassador iyo staff kiisa oo team ah oo aan darajaad moodi inayn ku kala soconayn laakiin dad team ah oo isku xiran oo wada shaqaynaya oo niyad iyo ay ka muuqato wada shaqayn arinta ayada markaan soo arkay aan ninkii ambassadorkii ayagii laga dhigay wasiirka xiriirka caalamiga iyo arrimaha dibadda waxaan fiiriyay shaqadiisa shaqadiisu ma ahan hadda Washington iyo
ماشي هالك سفارد واحد وعالم كوردن دتك ومسؤول كويه ما دحض الله قد يجي مالي قرحدو مركي أسرق أود هذا قارب أصوب حيسه الدون كوردن بيشوعن دتك الدون كوردن شوعة أسرق إني أيام مسؤولية دي وجسر رئيس وزارة سارنتها وحن رجينا يا دتك أيها سيد التيم كوا هايدين سفارد هالكان إن التيم نغطان إن شاء الله ونكون قد عيننا أريتاس هذا هو شوكو بيا لكن إرى يربان ربا إن الحصو هذا كوربان وطن صدر إن أفريقيا كم إذا أنا قلت شو صون أي تايبا مساج تصقل مساج كيما كنت كذي حقا وكليل نمبان دين عايشكو قبلنا إسكاشيا كيسان حقيقة تمد بايرو وأنا صدر إن أفريقيا ماشو Central African Republic baka imid biir anu waligaa maarak qof wadanka ka yimid sax soo gaadhay halkan baahir baabuur baan soo raacay bi meeshuna aad bi ila fogtaa oo ka yimid oo sax u timid baahir baabuur ugu timid meeshaas waa fogtahay waxa uu yiri those who ask never get lost wasiirka waxaan leeyahay taladu xataa markay adkaato aski dadka la tasho wada tashiga waxba kuma xumaadaan waana ka baxay hadalkii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad umahsantay abduqaadir taladaadii iyo maantaadiiba haatana waxaan ku soo dhaweynayaa cashadiina waa nasuweysaa please inaan sideed iyo barka inta 10 daqiiqo ka dhibna inaan cashayno kadibna khudbadihii dhowrka noo dhibna aan sii dhamaystiro waa la kala horeeyaa waxaan ku soo dhaweynayaa Mr. Cabdi Saleeban كسر دو بليز السلام عليكم مركو هر وحان ام حد النيا دمان انت كسو قيب غشاي سو دوينتان دمان وحان ما حد ام حد النيا دمان انت كسو قيب غشاي اي وقتك كسو بخصي سو دوينتا وزير كينا امباستور كينا هوري dhammaan waxa idin leeyahay waa mahadsantiin waxaan rabaa inaan saddex walxaad inaan ka hadlo tan koowaad waxa waaye ambassadorka markuu joogay halkan hall weyn buu qabtay waanu ku mahadsanyahay haddana waxaa loo doortay hall ka sii weyn marka toddobaatameyadii waxaa la yiri maanaa odaygii ilaah uu raaristay siyaad bare markuu xukunka hayay markay doorashada iyo doorashada markay dhacaysaa mise markay wax la qaban rabo waxa la isku guwaabin jiray waxa la dhigi jiray meermeerka daayo ninkii maqlaayo oo maqal inta midigta kugu taal marsi meeshay mudan tahay waxa la rabaa qofka haduu meesha loo doortay oo asaga uu mas'uul noqday mas'uuliyadiisa markii hore Mareykanka haday ahayd hadda waxay aaday adduunyada dhan waxaa la rabaa waxaan kaala dirdaarmayaa inaad inta midigta kugu taala inaad marsiiso meesha ay mudan tahay tii kale labaad waxaan leeyahay annagana waxaana la rabaa inaan taageero weyn aan bixino ha noqoto mid dhaqaale mid ha noqoto mid afeed ha noqoto mid oo ah wacyigelin ah annagana waa nala garaba tan labaad tan saddexaad waxaan leeyahay hooyooyinka ayaan la hadlayaa waxaan kala hadlayaa inay wixii ragga dhiso inay ayagana ay sii taagaan maayna aysan duminin waxaa laga rabaa ayaga laga rabaa inay wax dhisaan sababtoo ah nin walba la talayhiisa waxa waaye qofkii markaas lamaanihiisa ah ayaa ah la taliya marka waxaa la rabaa inay macnaa waana badan ay bixiyaan oo ay sare u qaadaan ama wiirtii ninkaas uu fulin lahaa intaas aga baxay haatana waxaan u yeerayaa Ibraahim Maxamed Dacar sheekeeye oo aad ka taqaanaan oday Soomaaliyeed oo magaalada degan dhaqana ku soo dhawow Mr. Dacar wuxuu hoos iigu sheegay wuxuu yiri ugaas baa igu qoranay anigu ugaas ay igu yeerin
بسم الله، اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرة وزير سفيرك قبلها شرفت له وضياشة قانع ستادة وحقرت كرير أوهايو نمبو وان إذا سلامي يا سلام الله عليكم سلامتك بعدي عاو وحفر حدوين إيه أنيقا وان إذي شيقي يا نير ميه كنسا قال بغل لحذني أفرتي وزيركي عبد الله عيسان سانو كل انت اول عشاء بين حفله ذنك قيب قلي عاوني سفير كايني واشنطن جوغي وزير خارج كان نقضي بوغشاد النوغو يمد كولومبوس الله شرفه ايان لا عشايني وحانو ملايني يا واقاس وزير كاينو رشاي لما بقهبو هدو رشايني وحو اسكا هاي دلن يرأي المجرير مركا وحان ربا انان او قدبو مودانا وزير كسو دوو حفلة تن غروح دا بدن اي سوقا غابيين قبلها انا شرفت لي اي دلن يرادا با انتبو مركان تاسك قدبو واز وزير كي نوغو هرية اي نوغو يميت بوغشو ووزير كي خارج كان كهالا وزير كلانتو ونو يميت لكن وزيرك خارجك وزارة خارجك الصومالية وكل بعنق أنت حسيسته لابد يكون أيان مت كولومبوس أما دولتكم ملجارة هجرتوا أما مت كملجارة هم بهجرتوا وحن حسيسته إلى ما حسيسته وزيرك لأنه يمت مرك أدب وما سن يهي حسوسته إيو وناجا النصو النوها يسوع أدبنا كقوم هذا نغيا إن أن خطبة أنا وحكو درا مرة بين إن أن كسور دويان ربي وحن كلامتهم كعذر دارنا يا أنا جا كولومبوس أضياعشان كمل هاي حفلة ده أنا واقع غيب قلاكم مغنا هذا حفلة دي سومالية ده ملك سعطه وحن كعذر دارنا يا تايتل أنا اللهيم بالله قري سلطان ما هي سلطان ما أنا أدوي ما أنا كوه من عطاء هدي عاوة سلطان كأن قاضي لهاي عبد القادر الحور كميلان كقلا مهلين مركا حتى بيوغا هذا إنا سلطان كي كعرري واسوق بقبين يا مركا لي حضرة وزير كسو دواو كولومبوس أوهايو وشعب كاد وزير كوهيت وشعب كاد سفير كوهيت قلب فرن وجه فرن قعم فرن بانك وسو دوينينا وبالله توفيق وحانو هاي سنة شان دقيقو إلا انت عشرة ايكا بالعبان ايسو فلن وقت هالا احترامو قبليهنا واكو جرانينا اللو بيهو ملينينا وحان هادا كسو دويني سلطان فرعدي مي شريف علي وار هو ليس كو يغو جيرتي لكن اداد بدشي بوسكيسي ومغني هي وكيلنا كنقو وربحينتا انا كشيك كسدو جزاك الله خيرا عبد الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ثم اما بعد، احبتي في الله ايها المباركون، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان سعاده الوزير marka ugu horeeyso waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku dhiibo. Annaga haddaan nahay politkana ma u jeeda, laakiin haddaan nahay dadka laga tiro badan yahay waa dulmisannahay, dhinac kasta waa ku dulmisannahay. Waxaan kaa baryayaa, aan ku weydiisanayaa, meeshaan waa laga wada tagayaa, dunidan nin kasta waa ka tagaa. آخره وحو سميسو آخرنا سيوغو سميسانيسا نصيحة إيغتاي حديث كي أورينا أيو تميم الداري مسلم كو قرن يهي وحيرة هذين رسول كو حيرة صلى الله عليه وسلم الدين والنصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وأذيقا
وعامتهم وحن إلهي كاجر رجينا يا هرطة بطانة صالحة إنك يا كدواجي إنه إلهي كو سهله لكن وحن كلاهي سعد السفير دتك وحاكو دورنا يسا كرتيدو دوكو دورو جزاك الله خيرا وحكو أنفع يوم العمل كهذا كو أنفع يوم القيامة والله بالله طلّه والله قتّقا ماشان نينك استوى قتّقا هل استوريان رباكو سوى قبقبيو إيران واجي جري جرتي إمبراطورية مركي أهد باويلير وزير يا مال إنه فريست مال جين بدأ مركزة قبل وعيارين مركزة عنتد استعنا نين وزير في عنو لها دين عزب الدي ومعان سذيرك يا ليتها تدوم بوكيري نكي وكيري الله تنبع اسكسع الطويري لو كانت تدوم تدوم لخيرك هذا يواري لهاد كهو كهو الرياماش كتقل هاويري مركا اللبو الحاد كدورة سعادة الوزير دتك سيدي نبي موسى مركي قبله وعيلك قدامي والسعطة في القرآن ومحيرة هذين أبهد يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين لبضس كدوره منك قوي إنه هذا الشقذ إنه وحكي غانه آمن إنه هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته فركما قلنا وحنا حسوسين يا دمانتين قفل بوحدون يا إنه دور إري يرادو وحنا برنامج كقدر برنامج اللي يرادو كيو أنا questions and answers أو القراءة يا أدو قد من دون تان قفل بوحدو دور كمان ومانتورن سؤال سومالي كمان ما تنت مهم كا wixii uu ka jawaabi karo wasiirka wixii awoodiisa ah een waad la socodsiin doona goortay bilaabtay qof dhan baan noo qaabilsan een waxaan haatan ku soo dhaweynaya gudoomiyaha Somali community Hassan Umar intaan aan cashada gelin welcome Mr. Hassan Umar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan filayaa meeshan wax haray ma jiraan waa la duceeyay waa la soo dhaweeyay waa la dardaarmay saddexdiba waa la sameeyay marka waqtina ma jiro marka wax weeyaan ilaahay waanu mahadnaqayna in suukaaya keenay nabad suukaaya keenay inoo qurux badan caafimaad badan number 1 midda labaad waxa weeyaan wasiir soo dhawow runtii waxa weeyaan Columbus waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka Soomaalida ay ugu badan yihiin ayna ugu nolol wanaagsan yihiin isla markaasna runtii ay ku haystaan wanaag aad u farabadan waan ku faraxsanahay inaad noogu timaado waxaanan u mahadnaqayaa anigu dhalinyaradii shirkan qabatay oo invite gareysay dhamaan dadkii Soomaaliyeed oo runtii aan dhihi karo dadkii isu qabaneysay magaalada joogay oo dhamaantooda marka aad baan ugu faraxsanahay waan idin mahadnaqayaa ururka New American Political Action waa doctrine anuu non profit baan ka shaqeeyaa politics daan u tago hoogaaga yarka waan laga goosanayaa marka waa idin la shaqeynaynaa inta waxa soo raacda adinku anuu waxaan rabaa inaan waxaan aad ugu faraxsanahay waxaan ku noolaa before civil war ku intusan dhicin koor Washington baan imid dhowr jeer waxaan u imid ambassador Cabdikariin oo ambassadorka ah kabaadina 72 sanadood bay meeshii marnayd haddana waxaan nasiib wanaag ahayd inaan 2015 kii November 17 inaan ka qayb galay xaflad la furayay Somali Embassy oo awad runtii oo furay baan ka qayb galay maalinta iyadana maantana awad oo ah wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya inuu caawo halkaan la joogo ilaahay baa mahad iska leh runtii 10 sano ka hor bishan bisheedii kale to waxaan xusuustaa state house kan hortiisa dad Soomaalida ku mudaharaaday iyadoo ciidamada Itoobiyaan oo ay magaalada Muqdisho ku jiraan maantana waxaanu nahay dawlad ballaaran oo dadkii Soomaalida wanaagis aan ka arki karo booqashadii ugu dambeysay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tagay ka bilaabay Garoowe uu boosaasi ku xijiyay oo uu ku dhameystiray maxaa la yiraahdaa galmudug oo uu heshiisiyay dadkii gaalka ay joogay oo heshiisiyay sunna wal jamaaca oo maanta waddankii Soomaaliyeed uu yahay runtii rajo weyn oo hab oo inuu ka muuqdo waxaan rajaynaynaa wasiirku wuxuu ku soo hagaagay waqti aan dhihi karno waayo gobnimada aanu qaadanayna hadda waxa la yiraahdaa marka laynu gobnimada qaadano waayo waynu burburno hadda aanu istaageyna marka waxaan aaminsanahay wasiirkuna waa nin karti u leh oo runtii kuna noolaa magaalada ugu weynayd adduunka oo ahayd caasimadda adduunka garan kara
sida adduunku u shaqeeyo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasiirku inuu maxaa la yidhaahdaa caawi halka nala joogo hal arrin baan aaminsanahay anigu marar fara badan wax badan baan akhriyaa dalku laba indhood buu leeyahay ama madax iyo sal buu leeyahay waddanka gudihiisa xukuumadda iyo madaxweynuhu waa salkii waddanka indhihii waddankuna waxa weeyaan waa wasaaradda arrimaha dibadda oo u ah muraayaddii qaranka meel walbo la tago meel walbo la istaago ka jawaabahaya danaha dadka waxaan markan ka codsanaynaa wasiirka waan ku garab istaagaynaa wixii aan kula qaban karno in dowladdu ay u samayso diyaasbarada soomaaliya oo bannaanada ku nool cid la shaqaysa inaad u samaysaan oo maxaa la yidhaahdaa dowladda taageerta waayo dadka soomaalida bannaan ku nool dhaqaalena waa haystaa cilmina waa haystaa soomaaliduna aad bay isugu soo dhowaanaysaa ilaahay baa mahad iska leh sidaa daraaddeed dad la shaqeeya in la sameeyo diyaasbarada in la shaqeeyo wasiirka waan ka codsanaynaa waxaan kaloo wasiirka ka codsanaynaa dadka soomaalida anigu waxaan ka mid ahay dad ka aaminsan soomaalidu inaysan ahayn 10 milyan iyo 20 milyan midna inay tahay 34 milyan inay tahay 100 milyan oo itoobiya sheeganayso 20 milyan oo ka mida waa soomaali weyaan hadday 25 ahayn soomaalidu waxay degtaa malindi ilaa iyo carta meel leedaa belbela ama erar gooto ilaa boosaaso dhul waxay degtaa leeg 18 state of the united states dhul yay degtaa waxaan kusoo dhaweynayaa cabdiraxiin warsane oo ka socda dahabshiil cabdiraxiin kusoo dhawow cabdiraxiin waa madaxa dahabshiil ee magaalada columbus waa taqaanaan dahabshiil welcome cabdiraxiin bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu akhyaarta madasha fadhida iyo wasiirka sacaadatul wasiir aad baan kuu salaamayaa waxaan u soo kacay hadalka kuma jirin laakiin inaan wasiirka ka faa'iidaystaan kelmad meesha ka idhaahdo sida aynu ka wada warhayna dhammaanteen dadkeenna madashan fadhiya soomaaliya waxyaabaha badbaadiyey ilaahay ka sokow ilaahay bayna badbaadiyey waxyaabaha dadku ay ka dhiman waayeen waxaa ka mid ah xawaaladaha anigu xawaaladahaasaan matalaa oo aan ka socdaa madaxweynayaasha wasiirada ciddaan arkana message baan u sheegaa messagekaas un baan ku farayaa wasiir waan u soo kacay messagekaasina waxa weeye industrygaas xawaaladaha la yidhaahdo oo soomaalida lifelinekeeda iyo nolosheeduba ay ku tiirsan yihiin maanta dhammaan haddii abaari dhacdo haddii colaadi dhacdo haddii wax dhacaan xawaaladu dadka way ka daba guuraan oo meeshay tagaan bay wax ku siiyaan waana wax mira kaloo ilaahay inoo soo diray industriga marxaladii ugu xumayd ee intii aan joogay anigu muddo 22 sano ah ayaan dhex joogay xawaaladaha marxaladii ugu adkayd ugana xumayd bay maraya sababta adkaanta keentay ma aha inaanay sharciyada iyo waddamada ay ka jiraan aanay sharcigooda raacin ama aanay wixii looga baahnaa fulin waa industry aad iyo aad iyo aad loo regulate gareeyo oo sida bangiyada Mareykan baa loo regulate gareeya haddaa baashaan wax yar idinka siiyo tusaale ahaan bangiyada Mareykan sharciyada qabta ayaa industry-ga xawaaladahana qabta waxaan ku kala duwan oo keliya bangiyadu waa depository institution oo dadka lacag bay u qabtaan xawaaladuhu laakiin ma aha laakiin waxa kale oo dhan way ka siman yihiin marka wasiir waxaa jira dhibaatada aan idiin sheegay haysata xawaaladaha waxay ku kaliftay inay waayaan bangi ay la macaamilaan bangiyadii oo dhan baa waxay ka xidheen meeshii lacagta ay geyn lahaayeen ee lacagta ka diri lahaayeen madaxweynaha waddanka madaxweyne farmaajo madana cabdullaahi farmaajo uu nala shaqeeyey wax badanna washington uu nala tegay intii aan madaxweynaha loo dooran ee uu ahaa aanu xilka haynin marka messagekan kuu dhiibaya waxa weeye sacaadatul wasiir technically adiga waxbay kaa quseysaa wasaaradda maaliyadda waxbay ka quseysaa executive-ka iyo madaxweynahana waxbay ka quseysaa hadda arrintaas waxaa gacanta
سومالي آد او تاغيري او آد ولا شقيي او وحبدان قبتي ان كونغرسمان كيث إلستون او لغا سو دورتو مانيسورا نينكاسا آد او شقيي شرعيه بدن او ليجيسليشن ايو كونغرسكي جيي لبا سوداي هدا كي اوغو دنبيي و خو شيغيي ان حوالدها سومااليدا لو هيلو ودو اي لعقته كو ديرا marka waxa uu كيث إلستون ka shaqeeyay oo uu sameeyay hadda legislation treasury gu hadda ay daraaseeyayso oo la yiri Soomaaliya wado lacagta loogu diraha loo helo state department kuna way ogihiin ee treasury gu hadda gacanta ay ku hayaan oo ay ka shaqeynayaan laakiin bangiyadii qaadan lahaa iyo qaabkii loo shaqeyn lahaa dhinaca Soomaalida wax badan ba ka jira inay wax ka qabtaan وحيابها أنه هذا كعد سنة الدولة الصومالية ده وحكم ده يوزير كا أديك وزيرهان إن أيضا أرين تاسورت تاجرتان دتك هيانا ألك ألك كومينيكيت غريسا أو أت أت سبورت تستان أتلاعان هذا من الدولة الصومالية ده أرين تاسورت وارن تاجر سنة هاي وحيت تجني كلا اللي ينكب به هذانا وزارة المالية دي سنة ترى البنك وحيابها اللي وجب به هي هاي لجسليشن كادا داخلنا وادا داخلنا هذا داخلنا وادا داخلنا وادا داخلنا دونتها وحويان وارين أباهن إن دولة الصومال أي علاي صارت صابت أن تقول لي وحوي ضد كقارب وحوي واركان حوالده إن يهين and و و و و و أول الجناسي أشقى يستوب بيع مشتريه لكن رنت مرك الله جه الله صومالي حوالده ووح كلية دلك إن ما أنت كن وليها and مدح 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 وين هالكن مري بتبان وكل شيء كيسني arintaas wuxuu yiri waan isla soo aragnay ingiriiska iyo mareykanka waxaan codsanay 6 bilood nasiya anaga shuuska xawaaladaha gashanayno dadka u seef gareynane arintaas arin aqliyana maaha arin maskaxana maaha ma diidanay baan ku shaqeeyaan ee nidaamka shaqeeyaan anigu ex banker baan ahaa Soomaaliya yaani waxaan idin leeyahay hawshan hadda xawaaladu ay hayaan waa hawl dalku u baahan doono industry-ga labaad ee labeyana waa telecommunication ko waa ka war haysaan labada arrimoodba Soomaali way ku badbaadin marka wasiir waxaan qulaan codsanayaa inkasta ay fiicnaan inaan qolaal kuugu dhiibno wax ayagan oo hadaan ila bridge joogtaan aan ku keenin doono in waxa la idin ka baahanyahay dhinaca dawladda Soomaalida aydun qayb weyn ka qaadataan arintaas aad taageertaan hadaad Washington xitaa si maraso mareyka waxyaabo iska jira lagu shaqeeyo ah qofka hadii la yiraahdo thank you xitaa hadii Keith Ellison xafiiskiisa intaad 5 minute waa lagu ogolaanayaa aad gashaa tiraado Keith hawshan aad wadaad Soomaalida u hayso waa hawl aanu kugu taageerno halkeeda ka sii wad waa wax weyn bay nootahay saacadda wasiir de intaas aan ku soo koobayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aan haatanna waxaanu ku dhownahay gabagabadii waxaan u leexanayaa dhinaca hablaha waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Uba Xumar oo kamida gabdhaha Soomaalida u dhaqdhaqaaqa haweenka iyo xuquuqdooda كسر دوا وباح وكم ذا نابا ضدكم غفر فرعون السلام عليكم You can imagine how nervous I am هل كان وكا وأفوت كريا مرة با But Awe I have a clear message to officials كا جوجا Somalia and Officials ka Somalia joga. And thanks Ahmed. Welcome to Columbus, Ohio. Several times ba timid. It's not the first time. And we are welcome you. That's so noqotid over and over again. Columbus waxa joga. Dad aad iyo aad u wanaagsan. So dhawayntana ku fiican. Aad sharaf iyo qiimo badan leh. So thank you guys so much. Inaad nala soo dhawayseen Ahmed Issa Cawad. This is not the first time I met him. We went to Washington DC. Anago group ah si aad u wanaagsan u noo soo dhaweeyay aan waxaan ka aragnay waji wanaagsan humbleness qiimo badan ma sha Allah tabaaraka you deserve the position kala ugu dhiibay ilaahayna waxaan kaaga bariyaa inaad ku guuleysato and waxaan caawin rabaa inaan ka hadlo and roolka ay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed waa laf dhabarta society gena ma sha Allah tabaarak hadii ayan iyagu jirina I don't think inaan maanta lugaha ku taaganahay ku istaag lahayn ma sha Allah aad ayay u safe gareeyeen society geena and ma sha Allah tabaaraka meel kasto joogan
هدي Western World جوجان إيه هدي ودن كيبو جوجان بقى. So may Allah bless them at all times. وحن كلور ربا إن an official كا وشيغو من ودن كي جوجي at إيقا قاد مسيج كان أحمد إن at ماركتي رول بدن أيه فلفل كريان دمركا و that tough هدي يجو أيان ما تجري لهينا إلى ما أها وح بدن إني أوها جاك لهاي society جنا so I love number 10 they are tough people و that do وحينا فلفل كريان كران رول بدن not only in a wife إيا mother أيهين they can fulfill so many things some of them they are shakers and movers so many places some of them they have a lot of legacy ما شاء الله تبارك بان كوسوكو بكره halkan ina magacyadooda ka sheego en waxayna kuleeyeen i mean society gena bal dahaba ma sha Allah en waxaan doonaya in dumarka Soomaaliyeed positionada ay hayaan ragu la consider gareeyo in positiono fiican oo qaali ah laga siiyo they can do a lot wax badan bay qaban karaan ما شاء الله تبارك marka inta san hadalkayga kusoo gabagabeenaya few things aan leeyahay waxa weeyaan in wadankan aan joogno in hooyooyin badan ayaa face gareey a lot of problems arurtoodi qarba violent kaga dhintay violence arurtoodi qarba ilaa iyo iminka la oo de wadankii dadkii joogay hooyooyinka Soomaaliyeed wadankii joogay intay baxeen tahriib aaday in qarba ma aragtay jeelal kaga jira ilaahayna waxaan uga bariyaa ma aha arurtu inay aabo hooyo kaliya dhashay aabi hooyo way dhaleen laakiin waxa badanaa dhibaatoodu aad ugu dhacdaa waa hooyoyinka Soomaaliyeed marka ilaahay inta iyagana duco siiya inay ilaahay subxana wa taala aha ay ma aragtay challenge ay face kareen ay kala kulmeen western world inuu ilaahay fududeeyo aamiin message kana iga qaad waa message really u baahan in loo geeyo officialiska una baahan in wax laga qabto waa in aan arko insha Allah taala next 10 years tumar badan oo lilaha waa wasiir waa ambassador waa qunsul waxa weeyaan waxay haysta degmadaas waa inay meel walba ka muuqdaan insha Allah taala they can do it they are tough and they will do it It's about the time you guys have to wake up and think dumarka Soomaaliye they can do right sah dumarka Soomaaliyeed waa ka wadanaysan yihiin raga waxa halkaas ku dhuranaya warkeedo ka microphone ka gabagabadi baan soo gaaray en ambassador Abdulkareem Umar oo ahaa ambassador ki dawladdi dhexe ee Soomaaliya ku soo dhawow ambassador Abdulkareem microphone-ka gudigi isku soo qaba qaabiyay fadhigan quruxda badan dawa professional batwanad frontal agency arimaan ka shaqeeya marka aad baan ugu mahadcelinaya su'aalaha waxay tiraa war la qaba haysa male hadalka in la rugo lagu daala ma aha waa way wasiir soo dhawow waxa shaki igaba jiro sida uu xog qabtay Washington DC oo magaalada ugu dhibba marka diplomaasiyada la fiiriyo meel baabacsan oo 72 sano safaarad ka furay baad timid embassy baad ka furtay taasaa wax dhan calanka Soomaaliya inuu ka lulusho Washington inkastoo dawladdu ay waasha lama xaqiray dawladdu ay ka dambeysay haddana firfircoonidaada iyo rabitaankaagi ayaa sababtay in calanka Soomaaliya laga taago Washington marka amaanta waa leedahay marka intaa ka dego xilka lagu magacaabay xil sahlan ma aha wasiirka arrimaha dibadda waa wajiga anuu wajiga waxa weeye dalka dalka hadduu dhibaataysan yahay ama sida Soomaaliya oo kale habacsanaan badan ay jirto wasiirka arrimaha dibadda awoodiisu ma badna taas in la ogaado way horto wasiirku ama safiirku wuxuu ka turjumaa mar walba awoodda dalka uu ka yimid dalkaas uu leeyahay sidaan ognahayna Soomaaliya dhibaatooyin baa ka taagan waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan in waxa ka saari kara dhibaatada ma haysta waa shacabka iyo dadka Soomaaliyeed xoogood in la isugeeyo hadii xoog anagu qaybsan yahay
oo annagu colaad aan isu qabno ay naga indha saabto waxa dalka naga lagu hayo iyo sida nolo baahdilahayo iyo dhibaatada na haysata waxa way meeshaan dowligan taaglaarayna marka wasiirka waxaan shaki iigama jirin waxa aan qabanayo sharaftii Soomaaliyeed waanu ognahay meeshii taallo maaha dadkan waa dad waaweyn inaan anagu idiin sheego maaha waxaan u baahanahay qaranimadii iyo sharaftii iyo awooddi aan lahayn inaan soo ceshano waxaan ku soo ceshan karnaa midnimo waxaan ku soo ceshan karnaa inaan iska iloono civil war ka dhacay aan ka heshino sunnimaano dowladda Soomaaliyeed waxaan wasiirka rabaa inaan ka codso inuu naga gaarsiiyo waxa loo baahan yahay intaan wax kale la qaban waa in heshiis daba la gaaro waxay afka qalaad lagu yiraahdaa true reconciliation meel aan nabad reconciliation la soo bandhin dagaal baa dhacay dagaalka meel aan la saaro laakiin war waa heshiineen aanu Soomaali baana aanu israacno waxaas wax soconahay ma anigu dowladda horaan ka mid ahaa waxaan diyaar u ahay inaan soo fariisto doodo haddaan u garda raar garta la saaro dadkii dagaalgooyaasha ama dhibaatada suubiyey saar aan ugu haysto waa in la xisaabtamo way si aan uga gudubno caqabadana haysato ah inaan u qaybsanaano qabiil inaan u qaybsanaano waxaan naxur lahayn marka hadalkayaan ruugana ku fogaanayna wasiir shakiigaba jirnaa wax weyn ka qaban doonto siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyeed oonu ognahay meesha ay marayso oonu ognahay dalka sidu yahay oonu ognahay dalka ajnabiga inay naga dhigtan playground marka shaki igama jiro in isbeddel arrinta aad ka suubin doonto waxaan kugu boorinayaa dowladnimada waa salka ummadda waa laga maarmaan in la helo dowlad wax ku ool ah oo ka tarjunta rabitaanka dadka marka waan aaminsanahay soo dhowow magaaladan magaaladaadii weeye dadkan waa dadka Soomaaliyeed aad hore ugu timid waan ku faraxsanahay in laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda shakina igama jiro isbeddel xagga foreign policy-ga inuu dhici doono ku soo dhowow waa mahadsantahay ambassador Cabdikariim asalaamu calaykum hame wanaagsan sharaf bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo reer Columbus, Ohio. Waxaan rabaa inaan waxaan u yimid Columbus, Ohio, meelo kale oo Mareykanka ka midana u maray inaan u mahadnaqo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka joogta. Waxaan kaloo rabaa marka caawa mahadnaqaas wuxuu ka mid yahay arrimaha aan taaban doono. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar idinka sheego maadaama aan mar idinkaga dambeeyay waddankii, inkastoo laga yaabo in laga heli karo fadhigan dad iga dambeeyay, laakiin haddaan ahay qofkii ugu dambeeyey ama xoogaha qaarkood aada ugu dhowdhow, waxaan rabaa inaan waddankii wax yar idinka sheego meesha uu marayo. Waxaan kaloo rabaa inaan talooyin aan bixiyo. Saddexdaas qodob baa ugu muhiimsanaanaya waxa aan taaban doono. Kabacdina, sida la ii sheegay, haddii ay jirto su-aalo aad qabtaan, intaan ka gaari karo inaan ka jawaabno. Mahadnaqa waxaan horta ku bilaabayaa kan yar oo ah inaan u mahadnaqo dadkii dhalinyaradii, gabdhihii, wiilashii xafladdan quruxda badan soo diyaariyey oo anigana ay marti qaaday oo igu horeyso loodan. Marka aad u mahadsan tahay dadka iyaga waa weynaaday, magacyada cusub ee casriga ahi waxay nagu yihiin culays inay na marti qaaday notoliina barnaamijkan quruxda badan iyada tiimkeeda ay hogaaminayeen. Laakiin sida uu sheegay ambassador Cabdikariim, waxa weeyaan one of the most professional marketing maxali hada receptionist aan arko si fiican u habaysan waaye. Marka aad ay ugu mahadsan tahay iyadii gabdhaha kale oo la qabqaabiyay iyo wiilashii maxamuud jaamac, isaga intaan ohaayo imaanayey wuxuu qayb ka ahaa
dadka ugu firfircoon oo wadankaana la qabsaday xiriir fiicanna noo sameeya ummadda Soomaaliyeed marka isaguna waa mahadsan yahay maantana nasoo tusay subaxdii hore markaan airport-ka ka nimid oo ay ka mid tahay Center Franklin County I think loo yaqaano magaalada Columbus ay ka mid ka tahay oo wax badan Soomaalidu ay ka baran karto iyo anigoo nasiib u helay inaan prehandam nasiibku aan la socdaa waxay tilmaan u tahay soo noolaanshaha Soomaalida waxaan la kulmay iyada oo Radio Muqdisho xaruntoodii TV-ga iyo raadiyaha ay maanta hawl gashay oo aan wax ka soo furay oo deeqa soona iyo waxaan maleynayaa daatu arkay inay meelahan joogto iyo Bashiir Taajir ay nagu soo dhaweeyeen waraysiga ugu horeeyana aanu siinay aniga iyo dad kale oo ka mid ah madaxda jaaliyadda halkan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyadana team maanta airport-ka joogay soo dhaweeyay oo ugu horeeya Cabdiqaadir Cabdikhayr Soofe oo markii dambena quraac fiican na siiyey iyo Cali Jaamac oo ka mid ah saaxiibada aniga igu dhowdhow ilaa iyo markii safaaradda la furay na soo dhaweynayey halkaan ugu martiqaadayey safaaraddana taageero joogta oo ahaa iyo Yuusuf saaxiibkay oo markasta limasiinkiisa nagu wada iyo Cabdiqani Diini maqaal Cabdiqani inuu joogo caawa iyo sidoo kaleeto Qaasim aad bay u mahadsan yihiin. Mahaddas waa tan yar oo maanta ku kooban. Waxaa jirta mahad weyn oo ah midda aan magaalada aan u yimid inkastoo lay marti qaaday laakiin waxay ka mid ahayd imaado Minnesota aan u tegay. Waxaan Soomaalida jooga eriyada Washington iyagana habeen horaan la hadlay hadii ilaahay sahlana waxaan ku tagi doonaa markaan soo noqono insha Allah waa idin soo noqon doonaa gobollada kale oo Soomaalidu joogto iyo degmooyin kaleeto sida dhul aan hadda ka hor booqanay aad noo soo dhaweeyaan ilaawi karin sida San Jose, San Diego, Atlanta maxaal yahda Louisville, Kentucky, Boston, Maine, Portland, Maine iyo kuwo kale oo aanan tegin laakiin marti qaaday sida Seattle, Oregon, Phoenix iyo meelo lamida iyo Canada. Waxa igu weyn inaan u mahadnaqo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka joogto idinku aad ka mid tihiin mahad weyn. Safaaradda Soomaaliyeed ee la furay 2015 bishii November 18-keedii iyadoo Washington safaarad la'aan Soomaalidu ku ahayd 24 sano waqtigaas ma suurto gasheen in la furo, ma suurto gasheen inay shaqeyso ilaa iyo hadda oo weliba ay u shaqeyso sida safaaradaha kaleeto iyada oo aysan jirin resource-igii loo baahnaa safaarad ku shaqeyn kartay iyadoo aysan jirin hanti safaaraddu leedahay ama ha noqdo xafiis ama ha noqdo maxaa la yiraahdaa guri safiir ama santa ama ha noqdo maxaa la yiraahdaa baabuur mushaar shaqaale diblomaasiyiina intaa iyadoo aysan jirin ayaa haddana safaaraddu waxay u ekayd inay safaaradaha adduunka la mid tahay. Habeen hore mar aan community-ga Virginia iyo Maryland iyo Washington ee degan u mahadnaqayay anaaba yaabay maaragtay ma ogeyn xoogayaga uma fiirsan waa ogaa gabdho yaryar oo Mareykan gabadhii ka hadlaysay muhiimadda gabdhuhu ay leeyihiin. Aniga waxaan isku tiriyaa I mean feminism thought positively feminism ka siyaabo badan baa loo define gareeya dura wuxuu noqon karaa si very exclusivist ah oo haweenku maaragtay ay isqoqobaan
oo ay rabaan inay ka aarsadaan dambiyadii raggu ka soo galay. Si kalena waxaa loo qeexi karaa marka feminism tahay roolka haweenka ay ku leeyihiin mujtamaca oo la horumariyo. Marka taas rag badan ayaa la qaba. Marka ninkii jecel haweenku inuu horumaro kaalintooda qaataan qira inay yihiin mujtamaca haddaysan nus ka mid ahayn inta ugu faa'iidada badan inay yihiin nus ka badan, kuwaas waa lagu magacaabi karaa feminism. Inaan difaan gareeyo waxaan khasbay, waxaan ka baqayaa dadka aan feminismka aad u fahamsanayn u maleeyaa inaan dambi gal diinta inaan dambi ka galay haddaan idhaahno feministana. Marka laakiin feminism defined positively waxa weeye haweenka oo kaalintooda ay mujtamaca ku leeyihiin la qiro lana siiyo. Marka annaga waxaan haysanaa aniga waxaa ii dheeraada sabab kaloo aan feminismka maaragtay u jeclaan karo waxaa ka mid ah safaaradda dadkii taageeray waxaa ugu badnaa gabdho. Volunteerska safaaradda xalay waxaa gadaasheeda taagnaa 9 qof oo safaaradda ka shaqeeya. In other words staffka safaaraddu 9 qof waay. 9 qof 2 qof maahine. Inta kaleeto waa volunteers, 7 ka mid ah waa volunteers. 2 sano iyo ka badan ayay safaaradda u imaanayeen maalin kasta. Adigu mid labadii asbuucii 2 maalmood timaada, mid 3 maalmood timaada. Markaas waxaan ula xisaabtamaynay sida yihiin staff la beegareeyo. Waa canaananaynay, haddii shortcomings jirto waa u tilmaamaynay. Marka 9 koodaas 8 ka mid ah gabdho waay. Hal nin baa ku jiray ninka safaaradda darawalka ka. Marka gabdhahaas waxaa dhalay oo ka soo baxeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka joogta. Iyaga ayaa noogu deeqay in gabdhahaasi ay nala shaqeeyaan. Waalidkood way ugu dulqaateen qaarkood inay courses-koodi kulligood waa gabdho jaamacada dhigta. Master sameynaya tan ugu yaray BA ama BSI-sato. American University, Georgetown, George Washington University, George Mason, prestigious universities ayay ka baxeen. Qaarkood waxay hakiyeen waxbarashadoodii, qaar baa semestaro skip gareeyay ama ka baaqday si ay safaaradda dedicated time u siiyaan. Waalidkoodna ay ugu dulqaateen. Marka Soomaalidaasi waxay mudan yihiin inaan u mahadnaqno safaaradda. Marka ammaanteeda inay jirto, inay la furo, inay shaqeyso, anigu iska meli. I appreciate inaad yani credit siinaysaan, laakiin haddii aysan jirteen dadka Soomaaliyeed waxba ma qaban kareen. Qaar ka midihi safaaradda lacag bay geliyeen $30 oo ay dib u sameeyeen. Hadda ka hor marar badan baan sheegay. Qaar ka midihi qalab dadka maaragtay internet systemka noo establish gareeyay ayay bilo badan bay gareynayeen iyagoo aan issheegin. Dadka by the way ugu dadaalka badan waa kuwa ugu aamuska badan oo aan isa soo muujin oo aan maaragtay dadka hor ordin, laakiin behind the scene lacagtooda iyo shaqadoodaba ku qabta. Sidoo kaleeto Soomaalida Mareykanka joogta ama ha ahaadeen kuwa Virginia area jooga, Washington area, ama ha ahaateen kuwa Columbus Ohio jooga, kuwa Minnesota jooga, ama kuwa gobolada kale aan tirinayo jooga, ayaga ayaan taageerayay. Ayaga ayaa anigu Mareykanka goboladiisa oo dhan waa maray in badan oo ka mid ah. Dadkaasaa tigidka noo soo dirayay, lacag aan ku socdaa lamaana haysan, iyagaa hoteelada naga bixinayay, iyagaa maaragtay suitesna dejinayay, iyagaa limousine noo diyaarinayay, iyagaa barnaamijyo aanu community ku booqano noo sameynayay. Qaar ka midihi because of their power, maaragtay electoral power, sida Minnesota kaleeto oo Soomaalida goboladeeda ugu horeysa, dadka laga soo doorto goboladaasi waxay noo ahaayeen sida Keith Ellisonkii hadda laga sheekeynayay, representative Keith Ellison, oo isaga iyo nin la yiraahdo Tom Emmer oo isaguna representative Republican ah ay asaaseen Somali caucus ay ka sameeyeen Congresska. Qolyo kaleeto laga soo doorto sida gabadha maaragtay the rising star of democratiska oo la yiraahdo Amy Klobuchar, iyo kuwa kaleeto xataa sida senatorka caanka Bob Corker, senator John McCain,
oo aysan hadal rabo toos oo maal u soo dooran laakiin og potential maartay electoral power oo Soomaalida aad ayay noo soo dhaweeyeen safaarada naga waaweyn oo lacag badan ku bixiya lobby group ayaan access u heli karin inay dadkaas arkaan anagana because of power ka Soomaalida codkooda ayaa si dib yar nala ku arki jiray ama aniga safiir ahaan iyo teamkayga ama markii madaxweynuhu timaado ay nagu arki jireen taa marka sharafteeda waxa iska leh iyo amaanteeda dadka Soomaaliyeed kamana aanan maaragtay lagamana lamana hilmaami karo kaalintooda insha Allah waxaan rajaynaynaa qaar badan oo kamid ah inaannu xamar ku aragno ama Soomaaliya meelo kale oo kamid ah waxaan isku day doonaa wasaaradda arrimaha dibadda inaan qayb diaspora yeelano qof ayaa daayta tilmaamayay waxaanu isku day doonaa inaannu idan marti qaadno oo timaadaan waddankii hadii xataa talada kama suugtaan ama taladiinu ay noqon weydo mid relevant ah mararka qaarkood dadka dibadda jooga waa fadhi ku dirir badan yihiin xaqiiqda dhulka ka jira ma joogaan marka hadii xataa taladiina aan masuugno aanan idinka baahan inaad noo timaadaan oo na qurxisaan oo aad waddankii aragtaan oo xoogaa iska nasataan oo dareentaan in maaragtay abaal safaaraddu idin hayso iyo dowladda Soomaaliyeed ayaan isku day doonaa gabdhuhuna waxay ka mid noqon doonaan qayb fiican dadka aanu marti qaadi doono insha Allah qayb fiican marka ma dhameystiri karo ma soo koobi karo mahadnaqa iyo maxaa la yiraahdaa yaabaalkaan idiin hayno anoo ku hadlaya magaca maamulka Soomaaliyeed haddii jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkooda iyo anigoo ku hadlaya markaan safiirka ahaa oo aan idinla shaqeeyay iyo tiimka halkaa jooga we really appreciate maxaa la yiraahdaa your support selfless support aad marar badan sameysteen qofkii noo duceeyay qofkiina garab istaagay safiirada ugu waaweyn safiiradeena Soomaaliya soo maray Cabdikariim oo nagala joogo iyo koob badan oo Washington jooga waxay noo ahaayeen safiirada dhan ma tirineyn waxaan rabaa inaan sheego kaliya kuwii si joogta talooyinka ii siinaya waxa la igu sheegay in safiir biixi iyaduna ay joogto marka laakiin aniga waxaan constant engagement ila maalintan imid Ambassador Cabdikariim Ambassador Mahmoud Haji Noor Ambassador Allah naxariiste Grad Ambassador Ali Hashi Ambassador Ibrahim Haji Muse Ambassador Abdullah Adow kulligood mid aan noo iman aan ila fariisan aniguna I sought their advice I reached out to them ayaguna nagama ay hakran maxaa la yiraahdaa talo iyo taageero iyo Soomaalida Soomaalida oo dhami taas marka waa mahadnaqi oo abaal badan aan idin hayno haddaan u gudbo waddankii waxa ka jira waddankii waxaan idin ka wadaa bishaaro kama badbadinayo I'm not propagandizing Soomaalida waxay u barteen qof maaragtay yani maamulka ka tirsan yahay amaana you can criticize maamulka inta rabtaan xaq u leedihiin laakiin waddankii horumar badan baa ka jira wax lagu naaloodo oo loo yidi doorado oo aad loogu rajo fiicnaada ayaa ka jirta marka niyadina kor u qaada nasiib darro waxa ina ku badatay waxaan sheega ama tilmaanta wixii naga khaldan ama maaragtay psychologically waxaan leegu yiri anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqeyn jiray waxaan leeyahay post conflict peace building and state building marka dabeecadaha dagaalada sokeeyay colaadaha waxa ka mid ah dadka physically kaliya dalka uma baabiiso waxay ka tagtaa trauma xataa aan physically muuqan hatta qofka bini aadamka yani disposition kiisa sida uu psychologically adduunka u arko ayaa waxa baleer gareeya waxa daboola cabsida iyo saameynta dagaalkii sokeeyay uu ku yeelay
مركدين مالين كستلوغدا وادحون تهاي واليدتها وفول حون تهاي قحوتي باتهاي دولد مليهيد تيريستا وحتى هاي أرجيحسو وحتى هاي برعد بداد دتك وكل دتها توكس بات وح عدنا واسوق هذا نسوا حركة سادو كل علينا يوحي وده هي ماركت وحاسانه مركا وحياباس بعض وحكم يدي مرر كم يدا دبى كهاي دلك يعني وحاسونه وانا صومرين ما ينكرينه ولينا تشالنجز كي يو تحديات كي أما عقبته ولي قار حباك كتيرة لكن سه إلا يمان تاني من مينيسوتا محل هاي مريكن كوا كل عينيني هذا وزيرنا هنا وأسيلو أنا ودك هنا وابسيا رجني رجال يذكر بأسيا كعدي وحويان وحاسي هديبة إجران أي حكي إجران كم بدنا بقول كي بلواتن بقول كي بتدبراتن رياليتي كسو ماريد بقول كي بتدبراتن إيشين سديتن رياليتي كسو ماريد وحويه ميد بوستيفا أولي بقى إن الدنيا إن لم يتكأوجها رينو سوماليدو وعدد أتكيسي بدن وريزيلينسي أفكار غرال لغو ديه كرو وعدد هالأبور بدن و very entrepreneurial أو business كا يعني ريزيلينسي كا وحكم ده دجال دي سكية يو لاديه يدور اللي أنت جرتي إن ما بابي إن ودن كسومالي عدد تكتمان تو ديسية ميلا تولوين هانجري 1990 جايا ما أنت وحي جراني المعركة مع لي هذا سكولا له، شام عدله، سبيتالا له، دريقيا له، ايربورتيا له، دكدا له، معمولا له، هرو مرنية. انتو حاينا لجوجا ضد يجو إسحاق هذا ده قام محمد سيادي كم يديهين أو سبيتالو ووين مقالو يمكن يقعد كسرين. This is not an easy thing, by the way. Yeah, this shows the resilience. سيدنا أمدها وحادسة ضد كادسة. دولدو وحي قبتها رول مارتي محالي هذا ليميتد ادونك او دولدو شقيان ورايكن كان اندو جوجنو حتى ديفنس كومبلكس مارتي محالي اندستريسكا و برايفت يعني شركاتها محالي سميه هوبكيه وحاسي مركا امدو هدي ددكيده دلكيده اسو جيستو ايغا مارتي مركز ابوركا امدو سوماليا سداسه او دقن وحانو نيرهنا مركا لا هادلينو اجنبيغا سوماليا has not only survived the civil war, it thrived. Somalia kama badbaadin kaliya yani kama no soo noolaan kaliya xoolaadihii dhacay laakiin way si hana qaaday wax badan bay Somalia waxay Soomaalidu Soomaaliya waxa lagu sheegaa dalka saddexaad Afrika ee telebanking magaraysa mishiin ba lacagta la isugu wada diraa ملها كينيا يو ساوث افريكا كليا سوماليا غور ريزاليره بزنس كا سومالي دو دومينيتس افريكا ددكا سومالي دا كرياتيفيتي غوت سومالي دو ماركاي مريكي يمادان اي انتا كاميتا هي مينيسوتا كاميتا هي ميلا كلكي حدا waxaa la ii sheegay noor amir mareekanka kanada iska dhaaf oo inuu xataa wasiir ku leenahay soomaalida hadda la doortay 10 waa ku dhow yi ama council people han noqdeen mineesota kaliya ma Oregon bay ka jiraan waxa ka jiraan Seattle bay ka jiraan Boston bay ka jiraan waxa ka jiraan Atlanta ka jiraan marka loo eego imaansheena adduunkan relatively wa new wa recent marka mujtamaacyada ina la midka ah waynu dhaafnay xagga hal abuurka waxaynu dhisnay businessyo waxaynu leenahay Toronto Minnesota waxa ka jiray xiliyado bar association oo gabar Soomaali ay ka tahay gudoomiye u tahay oo laga yaabo gabadhu inay mar dhow ay noqoto federal church ay noqoto ma garanaysaa waxa ardada jaamacadaha ka baxaysa medical doctor iska jira hadaarigtu waa yaabisa magaalada Muqdisho maxaayadaha ka jira Ahmed Faarax inta jooga idin sheegi kara aan Faarax ka mid ah dadkii iga dambeeyay wadankii hadan soo xasuustay waa oo qof wadankii iga dambeeyay inuu jiro waxa jira maqaad ku taala maal dhawey tan meel soo tii xagga ka sheegay oo gabar Soomaaliyeed Ingiriiska ka tagtay ee sameysay I haven't seen American kuma arag mar Montreal ah jiray by the way Canada ah jiray Montreal um baan ku arkay maqaad la mid ah in terms of ambiance-da maqaad marka gashid maarti yaani quruxdeeda iyo sida maarti layout waxa leegu yiri maqaad Montreal ka jirta mid la mid ah Vienna ka jirta I think
مقاعد الصومالي حمر كتالو قبل داس سميسي إنه كقروح بدن تاي إنتي مس أبيات راشينكو حربها هذا كمل لي تقوى الدنيا لكن أتليست مركز يوجشيت وح ما يصير هاي سيد مال مالها هن لقاش شيء كيو دبتو كجرتو أيا جرت وأنا هل تصالوا مقال قروا اللي هذا حجرت مال شان يتوان دقيقة الله صعد مال هيدو الحوينا عشاء لوسيه أو هيدا الراع اللي هذا هذا أركت ويا بس شخص أنا amazing شان يتوان دقيقة مقال هذا لقاب حياة دل يرد قبل يوم ويلاش أو قروح هذا شغل هبين كي وخدم بيع هذاني it's just a beautiful place ودن كاني مركا هذا قروح بدي I'm just using examples I'm using these examples وحن استعماله يا تصاري عشان وش يقرأ له هذا دي مرمر كلمة ما رتي أجنبي أنا قصدي حق لان شيء كذا ما له أنا كده هني وهاي سيالي الماء يستس مركا وحوى الصومالية وإنن وإن إنا جا نقبل عبتها إنا آمنه إنا هيدت في عن ونول ولدن وحق بسنكر وإنا إنا أمر إن المركا يتوب يكين يكشف كسؤالها وحكم إن غندونا بانو مرينا يا وحاتري حدودها اللي سفر توبي أنا لقيسة كي أنا قادن دونتا دول كي يقعد دعي دونتا أنا exposed بان هاي why can't you thinking أنا دوقي توبي يا كي يا يو I mean I'm not advising I'm not suggesting أنا نكي يو توبي لقنو I'm no yeah that I think doesn't work لكن سي why قفك سومالي أو قوم مرينا كرا سجا سو وحان يدين شيء ودا يدين شيء له واي وكلسوني وقبي واي كريا هدو أدونك ومارت ليفل بلين فيلد هدو ضد كلام إنه أدونك إنه يسقو كسر مغندون أو كسر دلال دون مركب ودن كني رجدي سوا في عنتك تاس و وضد كسر ماري ده يو بوتنشال كور معمول أهان سوماليا معمول دي إسك قدم بيجي أنتي سوماليا بربرك لقصوا كبتي أما واحد عندك غير كده يقانو ثيرت ريبابليك لا لقصوا بلا عرت إلا مانتا هرمر بدان أيال سوسمي وهي تايدنا عرقتان أنا قال مرخانتي بانكاه جو جوج بانكاه عرتان جوجي أنا أنت أنكير حفيز رئيس وزراء ما ضحك صون قدي حمره لبدي بلوك با وورلورد وهايستان وجا وحبضوا إسكبي بيان gobolada Soomaaliya oo dhan oo qaar koodan la gali karin baan ogaa oo jabhada isku dagaalayaan oo dhig ku daadanayo Soomaalida isku cunayso maanta Soomaaliya meesha ay marayso thanks to by the way contribution ka meesha la marayo maanta dad Soomaaliyeed oo badan ba qayb ka maamulada kala dambeeyay ki carta laga soo bilaabo ku xigay Nairobi lagu soo sameeyay ku Djibouti lagu soo sameeyay ku xamar kala duwan soo qolo waliba waxay soo sameeyay horumar meesha maanta And that's how states are built. Our society, government, well, cumulative way. I'm going to say effort to go. Of how many people are measured. Lakin se qolada maanta joogta madaxda maanta jooga oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaro kamid yihiin oo relatively dhalinyaro ah marka loo eego maamuladii soo jiray waxa weeyaan kuwa ambitious ah aniga se ila tahay waa kuwa idaacad ka tahay in ay wax ku daraan muddada ay joogan horumarka soo socday were very very mahalia focused and determined aad ayay u dadaaliyeen waxa tusaale idin ka madaxweynuhu wuxuu soo maray 17 maalmood wuxuu maray wuxuu gooyay 1200 kilometer garow ka bilaabay hadaa tan in ba sheegay wuxuu tagay ila boosaaso galkac yu yimid wuxuu tagay cadaado wuxuu tagay dhusamareeb wuxuu tagay mahaliyada caabudwaaq wuxuu tagay hobiyo inta dhulku maray dhulkaas waa dhul aan mar aan dheereyn aan la mari karin oo shabaabka aysan jireen taasi waxa idin baydi waxaan ku bishaareynayaa shabaabkii naftoodii inay si daciifayaan oo insha Allah ay dhamaan doonaan sida madaxweynuhu ballan qaaday insha Allah laba sano lagu soo labadii sano sanad baa dhamaaday sanadkaana in la soo gabagabeyn doono inta ka dhiman marka hadda intii qarixi October kadib مارتكي أفر يطبعاً كه يكين ناسها بلود قرح مدعين الحمد لله إلى هاي أنوسي ديري وقتها لكن أفر يطبعاً أفر تنقف فور زيرو وكم إذا دتك قرح يلا بيرة أما يجو إسقرح يا يا لقوقب تي مجال الحمر because أمد الصوماليات أيام نعدي وقادي وحي شيء يعني إسلام كشيء يعني إسلام هين
marka hadda geeday ku dhintaan ma jirto, which is the most important thing. In ideologically loo delegitimize gareeyo oo la ogaado inaysan waxay sheeganayaan aysan diin ahayn, ee yihiin maaragtay violent maaragtay savagery group oo dad cun ah oo dadka dhibaya, marka qoladaasna way iska dhamaanaysaa. Waxaa socda consensus ama isu soo dhowaansho siyaasadeed oo qaybaha kala duwan oo Soomaalida madaxdooda u dhexeeya. Waxaad ogtihiin asbuucii dhaweyd inuu ka dhacay xamar shir madaxda gobollada iyo isugu yimaadeen madaxda dalku oo lagu heshiiyey markii ugu horreysay si aada oo niyada loogu heshiiyey in ciidamo Soomaaliyeed architecture la isku raacay si loo helo in ciidamada AMISOM oo ilaa hadda na soo taageeray oo na soo kaalmeeyey oo meeshaan joogna nagu soo simay oo some kind of stability nagu kaalmeeyey inaan doorasho galo, in madaxdayadu fikirto oo aanu abaal u hayno intii ka dhimatayna aanu weligay u deymaysanaanayno, weligoodna lama joogi karaan. Marka si ay nooga tagaan waa in ciidamo Soomaaliyeed oo tababaran oo xoog loo nabadda dalkii sugi kara la helaa. Ilaa hadda waxaa baajinayay khilaafka Soomaalida dhexdooda, ama ha noqdo mid u dhexeeya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, ama ha noqdo mid u dhexeeya madaxda gobollada iyo madaxda dhexe. Taas hadda waa laga gudbay, waa taladaas waa soo dhawaatay. Waxaa kaloo jira oo sanadkan dowladda ka dhaba oo ka go'an in la sameeyo wax loo yaqaano inclusive politics, in constitutional review-gii la dhammaystiro. Waxay dareensan yihiin ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu, haddii aan shaqadaas sanadkan la qaban, inaan doorasho dhacaynin one person one vote 2022 early January February ma qabtay. Marka sanadkan waxaa la dhammaystirayaa constitutional review, waxaa la dhammaystirayaa waxa loo yaqaano maaragtay electoral processes and models oo aada looga shaqeynayo. Waxaa la dhammaystiri doonaa sida loo wadaagayo si federalismka Soomaalidu ku tashatay oo u noqdo mid effective ummadda Soomaaliyeed ugu adeega, uusan u noqonin mid caqabad nagu noqdo dib noo dhiga. Waxaa lagu heshiinayaa sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, oo sida federal system iska wixii maaragtay exclusive to federal maaragtay government, exclusive to regions, concurrency waxaanay dhahaan ama la wada wadaago, waxaasoo dhan sidii loo meel dhigi lahaa. Iyadana horumar badan ayaa ka socda. Marka xagga politicska horumar badan baa ka socda, xagga nabadgelyada horumar baan tusaale ka bixiyey. We're talking about specifics, ma garanaysa oo la taaban karo propaganda ma. Xagga dhaqaalaha horumar baa ka socda, challengeiga ugu badan kaasu ka jira. Budgetka Soomaalida waa 400 dowladda xukuumadda budgetkeedu waa 240 milyan, 240 safaaradda Mareykanka oo xamar ku taala waxaa lagu dhisayaa 300 milyan. Safaaradda Mareykanka lacagta lagu dhisayaa ka badan budgetka Soomaaliyeed. What do you expect marka? You can see challenge going to leeyahay. Shaqaale in la beegareeyo weeye, maxaa la yiraahdaa in hawl la qabto weeye. Waxaa kaaga daran World Bank iyo IMF-ka waxay noo dejiyeen dariiq ay tahay anaan ka leexan, oo ah in benchmarks la gaaro oo revenue-ga waddanka kasoo gaaro. Revenue-guna by the way xamar kaliya ka yimaadaa ilaa hadda, weli ma lama gaarin gobolladii Soomaaliyeed ee contribution canshuur laga soo ururiyo ama customs maaragtay waxaas. Xamar dekadeeda reboorkeeda alxamdulillah hadda telecommunication-ka heshiiskii laga gaaray wixii lamid ah ayaa revenue laga waxyaa. IMF-ka iyo World Bank-ka waxay yiraahdeen si deynka Soomaalida oo 6.6 billion ama meelahaas la idinka dhaafo, waa inaad revenue-geena iyo expenditure-keena aada iswaafajisaan, waa inaad muujisaan inaad corruption-ka aada
أدمارت إلى علين كرتان وإنا موجسان إنا واحد إذا سوق له إذا كفي أتقط لجيل كرتان إذا عندين كل الناس يدي وعلى سميعي هرمرة يا لقى سميعي دور بالكور World Bank جوا شري technical team كذا سوماليا أبريل تنصوص عطه أو فيسكي لبعض أو حال لهذا SMP أما staff monitoring program ka la evaluate garan doono waxa technical team ki shir warka kasoo baxay aanu helayno waxa weeye anagu brief ma ahayn technical team exclusive aha waxa weeye in wax la yado pre arrears clearance in Soomaalida heli doonto taaso u fureysa Soomaalida marka in hundreds of millions of dollars of bilateral aid oo hadda ina heli karin la helo taasina ay suurto gelin karto in umada Soomaaliyeed ay hesho ay nafisto eesho maxaal yahay hada employment la create gare infrastructure ki la sameeyo dawladnimadii haybadii dawladnimada lala soo noqdo aan maartay NGO iyo UNTKiya la bari hada lacagaha la bixiyo dhan multilateral waxay soo maraan ida dunida markay dawladda Soomaaliyeed waxba lagu ma aamini karin laakiin sanadahan dambe by the way dadaalkaasi wuxuu soo bilowday maamuladii horeeto marka qoladaana waa waasi dirtir galiye anigu investment iga private ka madama developing countries sida Soomaaliya kale ee san wali legal system keeda infrastructure keeda maartay kalsoonida gelin kara risk maartay avert investment in iyagu yiraahdaan taga meeshaas galiye investment take risk anaga idin seenayna in other words waa risk insurance maganaysa marka labor corps baan soo saaxay I'm taking the documents si law ratify gareeyo all this waxay muujinayaan for the first time waxaan leenahay World Bank iyo IMF ka waxaan ku leenahay waxa la yiraahdo advisors Soomaaliya oo Soomaaliya u fadhiya desks kooda oo mudanaga maqnaa sidoo kale waxay dhacdi doontaa mar roob inaan ku yeelano ay maxay hadaa meelaha kale oo kala duwan sida OAU-da Arab League oo IC-da iyo wixii la mid ah African Union ka madaxweynaha waxa lagu dhahay intaas oo boosa Soomaaliya u baahan oo experts maaragtay UN agencies ka ayay nu maaragtay ku yeelan kara koota ku yeelan kara for the first time waxaan si serious ah uga qayb galaynaa u tartamayna in secretariat-ka IGAD aan madaxweyn noqono anigu aad baan uga shaqeeyay intii aan Addisaba joogay madaxweynuhuna aad buu uga shaqeeyay inuu xamray dalalka dariska hoos dhami waa yaaban yihiin inaanu maartay that ambitious nahay oo aan maartay maxaa la yahdaa iyaguna candidates bay leeyihiin oo ma ay baran Soomaaliya soo istaagta maxafalka yiraahdo waxa rabnaa one of the founders IGAD baan ahayn is about time aanu maartay kaalintayda qaadano marka politically economically security wise maxaa la yiraahdaa halkaas aad dalkii maraya challenges ka iyo caqabadaha waa tilmaamay hadda iyada jicishihiin maadaama aynu wali jecelahay inaynu dhibta kaliya tilmaano wali shabaabki waa jiraan soo wali qaraxyo waa dhici karaan dagaalo waa jiri karaan wali ciidamo Soomaaliyeed oo dhameystiran ma jiraan weli maxaa liyaada dawladdeeni inoo ma dhameystira oo dalkii oo dhan dalkii weli ma aragtay kala qayb waa jirtaa gobollo waxaa jira ay u baahan tahay inaynu soo dumno oo ku qancinno in maartay Soomaaliya mid tahay madaxdu marmar waa iskhilaafi karaan hadda heshiisiin macnaheedu ma aha inaan baril iskhilaafi karin wali markay jiraan in dalal lacag leh haday rabaan in haday noo xanaaqaan isku day kara inay maaragtay lugtana jiidaan laakiin waa isku dayna iyadana inaan iska moosno midnimada Soomaalida ugu ka muhiimsan oo ugu muhiimsan oo taas oo dhan baajin karta wali dhaqaalihi waa aniga idin sheegay budgetkii dal dhan oo budgetkiisu yahay 240 milyan maxuu qaban karaa safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya la dhisayo ayaa ka lacag badan caqabadaha soo dhan ba jira laakiin marka fiirisid waxa la soo maray meeshaan joogno meesha haweysanayno waxaan rabnaa inaan gaaro iyo marka fiirisid kartida dadka Soomaaliyeed
resiliency gooda creativity gooda waxaas ismaamulkii kaliya wali aynaan perfect garayn wali kalsooni xumadii dadku isku qabeen ama ay ku qabeen institutionskooda dowladnimo ayaan dhammaystirahayn oo dhaawacan weli siduu ambasadorku sheegayey hadaarta u bixiy reconciliation through reconciliation hadaarta u bixiy conference building iyo maaragtay trust building weli dadkii maxamada inay kala aysan weli isku kalsoonayn dowladnimadooda ku kalsoonayn qofka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo safiirka iyo weli qabiilkiisa la fiirinayo si ama loola shaqeeyo ama loola shaqeyn ama loo dhibo ama loo dhibin waxaasoo dhan waxay ka mid tahay psychologyga dagaalada sokeeya oo taa inaan ka gudubna idinku marka waxaan u gudbayaa hadda marka recommendations iyo call to action marka call to actionka waxaa ugu horeeya laba arrimood baa ugu muhiimsan mid weeye soomaalidiina banaanka joogana qayb ka noqda ha laga fogaado la iska daayo fadhi ku dirirka iyo in lagu mashquulo waxa negatifka bani aadamka noloshiisu gurigaagay ka mid tahay adaa ka mid ah xaaskaaga ka mid ah mujtamaca la nooshaha ka mid ah dowladda ka mid ah bani aadamku perfect maah diinta nebiga caleyhi salaatu wasalaam qofna ka xikmad badnayn wuxuu yidhaahdaa diinta waxbaan ka naqan by the way haddaana xataa culimmo ahayn ya marka waxaa la yidhaahdaa kullukum kullu bani aadam khataa wa khayra alkhataa'uuna attawaabuuna marka waxay yidhaahdaan in qofkii aan maaragtay aan maaragtay qof ku jira glass house dhagxaama tuura qofkii isagoo aan bani aadam ahayn oo aan khaldamaynin ha tilmaamo dadka kale ceebooda qof bani aadam aan khaldamin ma jiro marka dowladda iyo maamulka khalad waa ka dhici karaa laakiin we have to choose inaan khaladka magnify garayno iyo inaan waxa positive ka hoos socda aan magnify garayno marka idinka inaad isla shaqaysaan oo mid ahaataan oo iskaashataan oo isu sabirtaan oo aad maxaa la yidhaahdaa ummadda soomaaliyeed aydaan kala dilin isu soo dhaweysaan oo principleka do no harm aad adeegsataan oo haddaydan waxba ku kordhinayn midnimada soomaalida iyana hore u socoto waxba ha u dhibin ha ka shaqaynin isku dirka iyo faafinta beenta iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa lugooyada iyo shakiga taas waa number one waa waxa ugu muhiimsan oo aad samayn kartaan reer Minneapolis reer waxaa bilaabi kara Columbus baa bilaabi kara fadhi ku dirirka ee aan iska dayno si aad u ogaataan waddankii waxa aan ka sheegayo na imaada waddankii annaguna waa idin marti qaadi doonaa idinkuna waa idinka ku faanaya lacaga badan inaad leedihiin biladana badan aad qabtaan waxaa laygu yiri magaaladan waxaa ka jira ugu yaraan 10 qof oo millionaires marka I think you can afford the ticket inaad waddankii timaada marka qof aan wax arkina wixii kale too dhan adduunka caadiga xataa cilmiga ah waxaa la isweydiiyaa qof adduun yiraahdo waxaasa waxa uu sheegay waxa la yiraahdo soo aragtay adi maa jooga adi maa og soomaalidu laakiin isma weydiiso qof inta iska jooga 4 sano kota sano aan soomaaliya arkin oo 91-kii jooga waxaa loo sheegay in 91-kii la isku dilooyo soomaaliya weli meeshuu joogaa wuxuu ku dhowyahay oo reer qabiila reer hebel aa noo dhaarsan etoobiya noo dhaarsan dabaysha aa naga jirta maxaa la yidhahdaa islaamkaana la ku nacaya waxaas ka soo tag waddankii ima horta aragba waxa ka socda waddankii then adoo waay aragaa soo noqonaysa taa aan ka gudubno waxaan talada kale oo aan idiin soo jeedinayo waxaa weeye codsi gaar ah safaarad soomaaliyeed dalkanka jirta codsigan anigu intaan joogay idinma soo jeedin maxaa yeelay knowing situationka soomaalida waxaan ka baqay haddaan idiin soo jeediyo inaad tiraahdaan ninkaa meesha wuxuu yimi lacag naga urursado marka hadda aniga safaaradii ma joogo soo lacag idinka urursamayo marka hadda waa idiin sheegi karaa waxa aan rabo inaad samaysaan waxaan rabaa safaaraddii soomaaliya si ay shaqadii u qabato idinka idiin masasho idinkaa iskale safaaradda safiirku iskama laha maamulku iskama laha maamulka hadda jiraa waa tegi doonaa safiirku waa tegi doonaa si anagu u tagnay sida maxali cabdikariim ay u tageen ilmihiina soo noqon doona laakiin ilmihiina u heliya oo safaarad si institution dalkiinan u heliyo institution dhisa safaarad soomaaliyeed inaa gadaan iyo bisaan
إنا قدان يبنتوا سيلين إنا قدان وحبذا ندكما قريب بذا وفي في عام بعنا السوق يا واشنطن كجيرة سفارة هوري لهانجيرين أفر مليون سدح مليون كوكاية سفير قريب سنة قدان سفير كأوجو حنو لهانجير قريب هاي بدل والينا وهاي سنكر وينه والينا كقاضي أوباما هذا واحد دقيه هاي قريب قريب كحجة الله بقولي يا ولد حيا تذكر سو مارد وقير هذا مركي أجمر عن قريب سوا واشرين هذا مركا قريب سفارة بالجدي كرا Somali House allo bixin kara sida Swedish House iyo waxa idinka iska leh kan lacagta ururin kara Minnesota maanta culimadii uma jeedo lama marti qaadin culimadu ma laa nicib yihiin meel aan oo kale toobo meela aragada masajidada lagu tago laakiin markaan tagay Ohio markaan tagay Minnesota iyo reer Virginia waxaan u sheegay culimadii la kaftamay reer Minnesota waxay dhiseen intii Soomaalidu timid oo average 15 sano waxay dhiseen 30 masjid Minnesota kaliya 30 masjid ayaa Soomaalidu ku leedahay warbixinteena la ku siiyay waay qaar kamidii 5 milyan iyo 6 milyan iyo 4 milyan bay ku fadhiyaan in other words 100 milyan waa ku dhawdahay masaajidada la dhisay marka waxaan kula kaftabay wadaadadii guriye badan oo lagu tukado waa sameeyney about time ama safaaradda Afghanistan safaaradda marka sida guriga safaaradda Imaaraadku dhisan tahay Islamic architecture masjid aan loo ekeysiina meel lagu tukadana uu leeyahay hadaba safaaradda meesha yar aan deganahay waa lagu tukada marka waxa masjid kama duwana consider inuu masjid yahay ya hatta qaabka architecture ka loo dhisay masjid oo akaysiya laakiin maartay maxal yahda yani kasoo qaadina masjid kala dhistay maganaysan is actually masjid kala to marka 5 milyan iyo 6 milyan iyo 10 milyan ku bix waa la sameyn kara masjidka inta ka dhisan masjidan Ohio maal dhexdar ay tagay oo laba dabaq iyo saddex dabaq ma qorxay basketball court iyo kor kule is amazing iyo dhulka uu ku fadhiyo ya safaaraddu waxay qaban kartaa intaas inta masjidku qabto in laag bay qabato waa lagu tukan kara waa lagu khudbeyn kara waxyaabo badan oo service kale to masajidku san qabanin ama u qabtana way qaban karta hadaan hadda idin ka sheekeyo intii aan safaaradda joognay waxyaabaha aan mujtamaac Soomaaliyeed u qabanay ee ka faa'iideysteen waxa way ilaa bari subax soo jeedaysan marka ma rabay ilaa bari subax inaan meesha idin ku haya already in badan ba hadlay marka waxaan rabaa in aga ballan qaadaan safiirka dambo imaanaya in la shaqeeyaan oo safaarad Soomaaliyeed gadaan oo dhista it doesn't take much masaajid daba waa dhisteen waa ka bixi kartaan iska niyeysta in aan masaajid dhisaysan architecture kana dartaan oo KC I'm serious hadaan aniga idin weydiisan la marka imaado waxa weeye waa kuwa oo isku qabiilkan hayna fundraising ay bilaabi lahaayeen hadday lacag way dhisi karaan laakiin waxay ahaan lahayd masjid safaarad reer Hebel leeyihiin kuwa kalena waxay dhihi lahaayeen tuuga lacag uu rabaa inuu naga urursado oo maaragtay magax xumo iyo balaayo dagaal aan gali lahayn marka hadda safiir waxay idin imaan doonaa inaan isku dagaalin lacag idin ka urursanay anaa u hadlaya ya marka please kudu sameeya mas'uuliyadihiin safaarad sameysta safaarad aan kula hayn hanti Mareykanka Washington ma jirto marka safaaradda culayska ha laga qaado waxaad kaloo ku dartaan inaad gabdhaha labada sano volunteer gareynayay aad u sameysaan maxaal yahda budget it doesn't take in hal mar inta sida masaajidada loogu ururiyo maxaal yahda lacag in loo la inta la ururiyo waliba guddi idinkaaba maamuli kara deeqa soona iyo Bashiir Taajir afta daba sano ay waxay soo wadeen Somali National TV oo war idinka ururinayaan idin expose gareynayaan Soomaalida community ga shaqadooda xafiis bay hadda fureen jaar u baahan yahay bishii waxaa laga qaadaa $1,500 iyagu mushaar ma qaataan iyaga raise gareeya qalab casri ah ay soo gadeen oo meesha jooga media wuxuu dadku isku xiri karaa
كندا وودن وين سنة بدن اسمها يقوم وحالي يروح يسكو حري جري لبا لبا وحيابا راديو كندا إيو ترانك فانكوفر إيو هاليفاكس شغل اسكو مالها اسكو دغن ماها اسكو دد ماها اسكو بالكي ماها رير كالجري رير أدم محلي هذا ألبرتا وحي they associate themselves more with محلي تكساس than with كندا هدي عن راديو كندا وسجل لهين إيو نتورك of trains دلما هذا مركا سفارة دي واشنطن وايدين شيغي قبله جوغي closer to home in محلي كولومبس وحي إذا لجوغا دلن يروت الدبسان وشقيني هذا أوجد بين institutionalized جريان رادي يا تي في سوماليا هلا كابوران doesn't take much إن بجد وسام إنسان إيجار كنا كب حسان يجنا سيوقف فاروقان إن مارتي كرياتيف نقدان وبروغرام يفي عن سميان إن بجد وسام إنسان يجنا I suppose مو يدين دقة إن حاس يعرور لهذا هاي يا بشير بس probably expenses على جربا أيضاً إكسبونسيس كذا هو حي. مركا تاسنا واتلوين كأني كتجيو. You're welcome to وزارة الرمها دبده anytime. Volunteers واقوي مان كرتان. وصوب وغن كرتان. وانسود وين يا each and every one of you هذا سوماليا تمادان. وانا إذا كل هيرني أنا سوماليا تمادان. وانا إذا مرتقى هذا دونا. وانا إذا نسون نقول دونا مرر بدن. أنا واكد وانا إذا كورة تصدر هذا إنا وحرب عصون نقدم مقالين كوردن أركو. ما دام ميشان سفير كها. oo dad badan aan jecelahay joogan marka sidaas iyo waa mahadsan tihiin dawladda baaga kooban siyaasad ka badan waxa soo diray baaga ka soo saaro oo ah kamid sidi kansalka كولومبوس رقواي لاحقي والله تسين انا ورد بس وزير تسين ولا لا اوكي يا رب يا تسين مايكل استاتيانو كولومبوس سيتي كونسل ممبر داز هير باي اوفيشالي ريكوجنايز مستر احمد عود صومالي مينستر اوف فورين افيرز اند انترناشونال كوبريشن اون لوكيشن of your visit to Columbus, Ohio. On behalf of the city of Columbus, I welcome you to our vibrant, diverse city. Columbus is a proud home to the second largest Somali population in the United States. The Somali community contributes to the city's cultural identity and continues to play an important role in the revival of the neighborhoods and preservation of ethnic communities. I am eager for you to explore our wonderful city, visit Somali businesses, and celebrate Somali heritage among the respective community. Ladies, once again, Columbus is honored to welcome you to our communities. On this day of 14th day of February 2018, Michael Stensaro, Councilor, brought ten. تاسو سری کامسل که کشور دو بدان عضو درتی وکیل که اقل که هست کنگرس که U.S. House of Representatives of the United States مکو عالی کنگرسیال کمیشن پرسنتس احمد عوید سومالی مینیستر فورین افیرز و اینترنشنال کوپریشن on behalf یا Wanita memang keren. Baiklah, ada siapa? Baiklah, ada orang panen. Waktu yang sudah lama. That's why. Sama-sama itu manusia. وحاجة ستح سؤال ذو مستر عبد الرزاق كنت سؤال ولي مهمة وهنا وزيرنا وزيرك ما تبدا الاسكاشة العربية برضه قال العطر يا اخوان عبد الرزاق سؤالي شكرا
السلام عليكم مدن وزير كسول ومر لبعض مقالدة كولومبوس وحاي رهانتي سؤال وعاد بيوبنايان لكن ما دام انتو ذا بغن يسو لوايان وحام بعن صدي إنا نسو سوكو مركب صدح أما أفر سؤالود سؤالشكو بعد وحاي الله ذا هاي Soomaaliya wadamo badan bay xiriir la lahayd burburkii ka hor maxaa hadda kaaga qorsheysan ee wadamadaasi oo in badan ay kamida ee safaaradahoodu ay burbursan yihiin isla su'aasha mid la mid ah ayaduna waxay oranaysaa ee safiiradii muhiimka u ahaa Soomaaliya ee wadamo badan oo caalamka in badan oo kamida wali ma magacaabna ee sida safaaradda aad ka tagtay dhawaan ee DC iyo sidoo kale tan dalka Kenya ayagana maxaa kaaga qorsheysan I think labada hal mar aan ku siiyo dan labada kale aan isku ka raaciyo umaasan tahay tan dambaan ka hormaraya oo dib yar marka inaan la magacaabin qofka su'aasha weydiiyo suu ka ogaaday baan garanayaa laguma dhawaaqin uu dhihi karaa laakiin don't make assumptions marka safaaradahaas insha Allah dhaqso ayaa iyaga iyo kuwa kaleba loo bixin doonaa taas jawaabteedu saasay ku dhib yar tahay proposaladii waa la qadimay madaxda saraa consultation wada dhawaana waa lagu dhawaaqi doonaa insha Allah maanta dhan waxaan idin kala hadlayay safiirka soo socda saa uu kaalmay lahaydeen soo waa ka garanti kartaaniin marka idinku waxaa laakiin shuruudaha kamid ah ilaa guri u dhistaan oo safaaradda meel u dhistaan safiirka xaggan ku haynayna marka depends dhaqsaha u sameysaan jokes aside insha Allah dadkaas dhaqsaha loo magacaabiya talabaad tan koowaad waxay ahayd laba su'aalood oo isku jira midna la xiriirta safaaradihi iyo dayacooda aadan fahmay midna ku saabsan tahay xiriirkii dalalkii dalalka xiriirka dalalka horta diblomaasiyadda shaqadeedu waxa weeye rag aqoon u leh halkan jooga kasoo shaqayn jiray in dalku uu lahaado saaxiibo badan oo yareeyo inuu leeyahay cadow marka inuu to win over xataa cadowga marka Soomaaliya waxaa ka go'an inay adduunka saaxiibo badan ku yeelato saaxiibo badan la ahaato dalalka adduunka oo dhan yaa saaxiibnimadana waxay macnaheedu ujeedadeedu waxa weeye in manafacaad mutabaadila ama interest mutual interests inay jiraan inoo la isdhaafsado oo sababta diblomaasiyadu waxa weeye to win friends in order to win maratay benefits for the dadka dhulkaas iska leh in this case dadka Soomaaliyeed marka shaqadayada kamid tahay haddeer inta yareedan meeshaan maraya New York baan tagay kontan safaaradood ka badan waa arki waa la hadl waxaan kala hadlayay Soomaaliya waxa u baahan tahay by the way waxaan hadayta idiin sheegin waxaan rabnaa priority waa wasaaradda arrimaha dibadda laba arrimood oo ah sanadkan itaa in la sameeyo wax la yiraahdo raising the political profile of Somalia Soomaaliya inay noqoto a destination ay dalal badan iyo madax badan yimaadaan haddii cadaanka iyo gaalada iyo dadka security-ga aadka sensitive-ka uga oo dadkooda kula xisaabtama ay baaqanayaan waxaan rabnaa madaxda afrikaanka iyo madaxda carabta inay aad u yimaadaan xamar hameen joogaan maalin joogaan baarlamaanka soomaalida la hadlaan si loo arko xamar iyo soomaaliya oo madax badani tagayso that will give us political profile iyo inaan kasoo baxnay dhibtii in soomaaliya la tegi karo taasi waxay attract garanaysaa investment ummada badan bay kalsooni garanaysaa wadanka la tegi karo talabaadna waxaa weeye economic profile iyadana raising the economic profile waxaan idiin sheegay wadanka dhaqaalihiisu I think the budgetary sense meesha uu marayo marka waxaana loo sheegay IMF-ku waxay u sheegeen shirkii ugu dambeeyay oo madaxweyneheen ra-iisul wasaareen uu ku tagay Davos waxaa loo sheegay in IMF-ka inkastoo aan ku jirro dariiqii deynka lagu dhaafi lahaa oo si fiican xawli aan ku socono laakiin waxaana loo sheegay haddii aynu dhigno oo bixino we make down payment of $300 million world bankiga arrears inagu leey world bank ma IMF ka inagu leey 300 million in Soomaaliya
loo furayo bilateral aid oo dalalka iyo international maarata financial institutions intaba marka baryahan dambe waxaan ku mashquuli doonaa inaan raise gareyno $300 million muddo dhow ama hal dal hanoo qoro dalalka ilaahay u roonaada oo lacagta leh ama trust fund hal la sameeyo dalal badan dal laba dal ku contribute gareeya 10 million mid contribute gareeya 2 million mid contribute gareeya 20 million marka those are some of the key things marka wasaaradda marka arrimaha dibadda objectives goodna waa leeyihiin oo permanent oo ah to win friends more friends for your people and your country and to have less maaragtay maxaa lihada antagonistic maxaa lihada interest taas waa marka waa permanent maxaa lihada halkii objectives your goals then immediate kana waxa weeye to raise Somalia's profile inaan waqtiga la orodno si maaragtay dowladnimadeena urdanka ahay aysan u gaamirin oo aysan maaragtay relapse usan u dhicin ta dhaqaalaha iyo naga xumaadaan iyo political recognition ama santa waa maasantahay saadato wasiir labada su'aalood oo kalena waa isku ka raacinayaa su'aasha koobaad waxay leedahay mudane ku soo dhawow marka hore magaalada Columbus marka labaad hadii ay ku suurogasho waxaan noo sharaxdaa arinta ay Ethiopia iyo Soomaaliya wasiiro mid ah iyo odayaal dhaqan oo mid ah ay ku yeelanayaan isla arintaas arin la xiriirta ayaa iyaduna waxa ay leedahay wabiga Shabeelle sida la socota waa uu guray maxaa Soomaaliya u diidan inay ka mid noqoto wadahadalada Ethiopia, Sudan iyo Masar ee looga hadlayo arrimaha biyaha maadaama ay Soomaaliya taabanayso marka hadii aad iga ogolaatana hal su'aal oo dambe oo gadaal looga soo daray baan kugu darayaa waa maasanta soo arinta Ethiopia waa lagu faagtay waxay ka mid tahay arrimaha fadhi ku dirirka ku fiican laakiin se dhabta waxa weeye waxaa socday horta Ethiopia waa dal darisna la ah ciidamadooda Soomaaliya jooga xuduud baynu leenahay dad Soomaaliyeed oo badan baa degan Ethiopia oo qayb ka ah maamulkooda madaxdooda sida kan Kenya oo kaleeto marka waa dad aanu dan wadaagnahay colaadaha jiray kala shaki baa jira iyadaa nafteeda wax badan baa ka daawoobay laakiin dabcan dadkii psychologically qaar baa weli waxaa ku dambeeya shakigii iyagoo weliba aaminsan inaan inagu tabar daranahay oo nahay qolada layska lagdan doono yani layska ridan doono inaynu nahay laakiin Soomaalidu saa isuma haysto Soomaalidu mar waa isla qabweynta waxay qabtaa adduunka oo dhan inay qabsan karaan mar kale tana victimization waxay qaaniin maxaa liyada psychology oo ah waa anagaana la ka anagaana loo gabanaya in loo raagi inta markaan as a matter of principles gareeyo waxa weeye waxaa socday muddo aniga iga horeysay in isarkaan wasiiro Soomaaliya iyo wasiiro Itoobiyaana 7 iyo 7 xamar isku arkaan 7 safiiro Itoobiyaani Soomaaliya maadaan qaarkood ay Soomaaliyihiin sida wasiirka transportation oo kaleeto lagana wada hadlo maxaa la yiraahdaa in wax wada qabsi meelo qaarkooda